السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن وناكسن دا وديال كسو دوادة برامشكا فلنقين تسياسة دوات كالسعوتان وربهين تألول تي في أسبوعي لها المر برامشكو حاسو تشيدين اياني بواه محمد فارح سليبان اسكسو دبريد كيسي اقاسين كيسانا وحايس كلا اقاسمها وربهين تألول تي في سعيد دمان أصحابتو حانوغم هاد علينا سيدا يوغوح إليهين جنال كينا ألول تي في ونالا سعودان برامشي دا أنو هالكن سوغلينو barnaamijkeena maanta waxaynu ku falanqayn doonaa siyaasadda Soomaaliya ee dhinaca doorashada inagoo oo awooda saari doona maamulada Puntland iyo Jubaland oo iyagu xalay sab dhexe soo magacaabay gudigii muddo lagu muransanaa ay diidanayeen ee doorashada inay soo magacaabaan maalmihii u dambeeyay xogayaha u qaabilsan ee Soomaaliya qaramada midoobay James Iswaan iyo xubno uu hoggaaminayo ayaa ku sugnaa magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland iyaga oo halkaa shir xasaasi ah kula qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Tani sidoo kalena shir la qaatay madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Islaan Axmed Madobe oo isagu aad ugu daba faysan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Tani lana fikir ah in shir halkaas muddo ka socday oo ay wada qaateen dhinacyada Puntland Jubaland iyo xoghayaha qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Iswaan waxa ka dhashay markii dambe in xalay sab dhexe ay soo magacaabaan min 8 xubnood oo ka mid noqonaya gudigii doorashada ay horey u diidanayeen gudigan doorashada ee ay soo magacaabeen ee min 8 xubnood ayaa waxa ay daba dhigeen shuruud ayaga oo sheegay in 30ka bishan la doonayo in shir la isugu yimaado dawladda federaalka iyo maamul goboleedada kalena ay ka codsanayaan in shir labaad la isugu yimaado magaalada Muqdisho si loo turxaan bixiyo waxyaalaha la kala tabanaya taasoo ay ku macneeyeen in gudigii doorashada ee horay ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roobla ay soo magacaabeen ay ku jireen xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo madaxtooyada shaqaalaha madaxtooyada hase ahaatee ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin ee dawladda dhexe uu hoggaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku saabsan gudigan ay soo magacaabeen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Tani iyo Axmed Madobe sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe oo asagoo horey xukunkiisa loogu muransanaa waxa uu sheegay in uusan asagu marnaba raalli ka noqon doonin in gobolka Gada ay dawladdu sideedii doorasho ay uga sii qabato una doonayo in gobolkaas lagu soo wareejiyo kadib markii dhawaan halkaas dagaal ka dhacay sidoo kale dawladdu ay ku qabatay ciidamo badan oo ka tirsan maamulka Jubaland oo iyagu magaalada Balad Xaawo weerar ku soo qaaday xogaha aanu helayna ee magaalada Garoowe aanu ka helayna ayaa sheegaya in Saciid Cabdullaahi Tani madaxweynaha maamulka Puntland muddo dhan shir ay qaateen xoghayaha qaramada midoobay Soomaaliya u qaabilsan James Iswaan ay kaga wada hadleen sidii gudigan uu u magacaabi lahaa Saciid Cabdullaahi Tani ugana dhaadhicin lahaa Axmed Madobe asna inuu gudigan magacaabo kadibna markaas la gudbiyo gudigan oo magaalada Muqdisho loo diro si ay ula hawlgalaan gudigii hore ee doorashooyinka ee xukuumadda federaalku ay ku adkaysatay in aan marnaba laga laaban doonin shirkii horey loogu galay magaalada Muqdisho ee loogu talagalay in doorashada lagu qabto sidoo kale warar xogolaal ah oo ay warbaahinta Alolo TV ay heshay filla Soomaaliyeen ay ka heshay ayaa sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu amray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Galmudug isaga oo ku amray in maalinta Sabtida ee soo socota doorashada golaha aqalka sare laga bilaabo maamul goboleedadaas iyadoo arintaas aan ognahay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqti yar oo kooban uu mudaxileedkiisa ka harsan yahay halka warar kalena ay sheegayaan in la doonayo in waqti kordhin loo sameeyo si doorasho la isku wada qanacsan yahay la qabto dhinaca kale mucaaradka ayaa iyaguna sheegay inaysan doorashadan marnaba ka qaybgeli doonin laguna kalsoonaan karin doorashada dowladda dhexe ay wado hase ahaatee gudigan xalay saqdii dhexe ay soo magacaabeen madaxweynayaasha maamulada Jubaland iyo Puntland ayaa u muuqda mid si khasaba loogu dirqiyay inay gudigan magacaabaan kadib markii beesha caalamku ay shir adag ay la qaadatay labada madaxweyne ee maamul goboleedada Puntland iyo Jubaland ee dhinaca kale sida aan la wada soconno dawadayaal madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Islaan Axmed Madobe waxa uu sheegay in uusan marnaba raalli ka noqon doonin in dawladda federaalku ay gacanta ku sii hayso gobolka Gada oo iyadu ay doorashada ka qabato isaga oo sheegay in loo madax baneeyo maamulka Jubaland ciidamada Jubaland iyo maamulkoodana lagu wareejiyo gobolka Gado lagana baxo ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya
halka dawladda dhexe ay sheegtay in aysan marnaba ciidamadaas ee xuduuda ku sugan aysan marnaba ka soo saari doonin gobolka gedana doorashada ay iyadu ay ka qaban doonto taas oo muran weyn u hareeray halka axmed madobe uu garab ka helay saciid abdullahi dani oo ay ku doodayaan in gobolkaas horta lagu wareejiyo jubbaland markaas kadibna ay soo magacaabi doonaan ee guddiga doorashada asa ahatee xalay saq dhexe ayaa guddiga doorashada la soo magacaabay waxaana ay soo daba dhigeen in 30 bisha shir la isugu yimaado magaalada muqdisho si loo turxaan bixiyo ee waxyaalo badbadan oo madmadow ah oo ku jira guddigan doorashooyinka ay soo magacaabeen labadan maamul goboleed ayaa sidoo kale wuxuu caqabad ku noqonaya mucaaradka oo iyagu labadaas maamul goboleed awal horey u haystay saddexda maamul goboleed oo kalena ay gacantooda ay ka baxday oo aysan wax garab ka haysan sidoo kale xubnaha lagu dooranayo magaalada muqdisho ee kasoo gala somaliland ayaa iyaguna waxaa u muran xoogan kala dhexeeyey ee guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee waddanka soomaaliya mahdi guureed khadar oo isagu gacanta haatan ku haya guddoomiyaha aqalka sarena uu sheegay in laga faramarujiyo isagu doonayo in qolada mucaaradku ay ku doodayeen in loo madax banneeyo talaka bixintooda iyo isku dubaridkooda ee xubnaha somaliland kasoo galaya magaalada muqdisho lagu dooranayo mucaaradka ayaan iyagu wax jawaaba haatan ka bixinin guddigan ay soo magacaabeen madaxweyneyaasha puntland iyo jubbaland iyadoo ay arrintan u muuqato in ay ku khasbanaadeen madaxweyne saciid cabdullaahi dani iyo axmed madobe inay guddigan magacaabaan maadaama culays badan la saaray saciid cabdullaahi dani ayaa dadka qaybtood waxa ay sheegaan in arrimahan ay ku dirqinayeen oo uu dabada ka riixayay si uusan doorashadan iyo guddigan uusan u magacaabin madaxweynihii hore ee maamulka puntland cabdiraxmaan faroole oo isagu golaha aqalka sare ka tirsan joogana magaalada garowe ee xarunta maamul goboleedka puntland hase ahaatee xalay saq dhexe ayay wax walba soo gabagaboobeen oo guddigii doorashooyinka labadaas maamul goboleed waa ay soo magacaabeen waxaynu eegi doonaa daawadayaal bal halka ay ku dambayso guddigaasu inay muqdisho yimaadaan shirka ay ku baaqeen in uu muqdisho ka dhaco waxa filla soomaaliya ay ka tiraahdo iyo halka doorashada soomaaliya oo waqti kooban muddo xileedkeedii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ay ka harsan tahay ayaynu eegi doonaa halka ay ku dambayso iyada oo aada loogu dhegtaagayo bal doorashada soomaaliya meesha ay qabsato iyo halka ay ku dambayso ayaynu eegi doonaa daawadayaal dhammaantii intaasaan kusoo koobayaa barnaamijkii falanqaynta siyaasadda haddii channelka aad ku cusub tahay subscribe dhaho barnaamijkana asxaabtaada la wadaag dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.